wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland way weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda ayaa waxay maanta hortageen golaha wakiilada Soomaaliland. ugu horreynna wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa golaha uga warbixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Guddoomiye iyo mudanayaal, annagoo xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo ka soo socday ka duuleyna, waxaanu miisaaniyadda sanadka ku soo ururinay sida ku cad amba ka muuqata shaxdan. Miisaaniyadda dowladda waxay noqon doontaa 2 trillion iyo 202 billion. marka loo eego tii sanadkii hore, waxay ka badan tahay 200.7%. Miisaaniyaddu guud ahaan waxay ka kooban tahay 6 madax. Way ka kooban tahay madaxa ugu horeeya, waxa weeye waa miisaaniyadda dowladda dhexe. 5 madax ee kale waxay ka kooban yihiin miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda sanduuqa loo yaqaan SDF-ka ee uu mataqaana maalgeliyo ay maalgeliso dowladda Ingiriiska iyo dowladda Deenishka. Waxaa la jira mashaariicda World Bank uu maalgeliyo, waxaa u dambeeya mashruuca JBLG ee maamul daadejinta. Marka la isu wada geeyo 6 madax, miisaaniyadda sanadka soo socda 2022 waxay noqonaysaa 2 trillion 800 billion, waxaana tii hore ka badnaanaysaa 4.8%. Dakhligu xaggee buu ka imanayaa? Dakhligaan odorosnay oo miisaaniyadda ku jira xagguu ka imanayaa? Shaxdan ayaa inoo tilmaamaysa. Dakhligu wuxuu ka imanayaa, waxaan isu koobayaa marka hore miisaaniyadda dowladda dhexe. Wuxuu ka imanayaa cashuuraha kastamka laga qaado oo runtii ah 50.4% miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta iibka oo iyaduna waa 36%, saa ku aragtan shaxda. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta mushaharka 5%. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta macaashka oo 2% keliya. Cashuuraha kale qiyaasti noqonaya 4.4%, iyo dakhliga kale oo ah 5.3%. Mudanayaal, miisaaniyadda sanadkan waxaa culayska masaafay oo guddida miisaaniyaddu ay isla garatay inaynu ka dhiganno priorities amba mudnaansho amniga sidii noo caadiga ahaan jirtay, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, tamarta, maamul wanaagga, doorashooyinka, waxbarashada, ictiraafka iyo shaqaabuurka. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaadu direyso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah 3 lacag dirasho ee kugu horreeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3FREE.